xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dr suleyman maxamed maxamuud ayaa daahfuray foomka qiimeynta caafimaadka iyo xadgudubyada ku salaysan jinsiga. dr suleyman ayaa shaaciyey in ujeedka xafiiska xeer ilaalinta uu yahay in la helo cadaalad. waxa uu raaciyey in warqadda caafimaadka isticmaalkeeda uusan ahayn mid ku cusub soomaaliya. wadahadallo dheer kadib ayuu sheegay in lagu guulaystay cusbooneysiinta, isaga oo dhanka kale sheegay in wax badan uga duwan tahay kuwii hore. mudanayaani mar weyn ujeedada xafiiska xeer ilaalinta iyo dhammaan baxda garsoorka waxa weeye in qofka cadaalada usoo doonanaya garsoorka iyo qeybaha kala duwan ee cadaalada natiijada loo socda waxa weeye inuu ku dhammaado qofkii xaqiisi inuu helo, maadaama loo wada socdo natiijadaas. qofka natiijada uu u socdo wuxuu ku gaari karaa inuu u saxan yahay hanaanka uu u marayo natiijadaas. maxkamaduhu waa fahamsantihiin brosijara loo sameeyey. baaris marka la sameynayo waxaa loo sameeyey brosijaro, qaabka wax loo baarayo, waraaqdan xaashidan dhaawac muujinta ee maanta aan daah furayno waxa weeye qeyb ka mid ah brosijarada loogu talagalay in cadaalada lagu gaaro. markaan ka hadleyno hanaankaas cadaalada lagu gaarayo ee la xiriirsan xaashida caafimaadku, warqadan xaashida caafimaadku warqad ku cusub maahan isticmaalkeeda dalka Soomaaliya, waa qeyb ka mid ah hanaanka cadaalada horena u jiri jirtay. laakiin wax kastoo jiri jiray waxay u baahan yihiin in la cusbooneysiiyo marka la dareemo caqabadaha ka jira iyo dhibaatooyinka lagala kulmay warqadan marka la isticmaalayo. marka daraasad dheer iyo wadahadallo iyo kulanno kala duwan oo ay soo martay xaashidan, waxaa xafiiska xeer ilaalinta ugu dambeyntii uu ku guuleystay iyadoo laga soo wada qeybgeliyey dhammaan dowlad goboleedyada wadahadallada la xiriirsan isticmaalka iyo cusbooneysiinta iyo ka gudbinta xaashidan caqabadaha awalla haystay ee la xiriirsan sidii loo gaari lahaa natiijada qof kasta uu raadinayo cadaalada la xiriirsan. marka warqadan warqadihii hore waxay kaga duwan tahay, way ka casriyeysan tahay qodobada ku jira iyo waxa ku jira oo la rabo in la refer gareyna way ka duwan yihiin markii horeeto. oo waxaad dareemi kartaa cadaaladu marba meel bay soo joogeysaa. adduunka hadda qaabka wax loo baaray wuu isbedelayaa. waagii horeeto baaristu waxay ahaan jirtay forensiga, qeyb weyn kamuusan ahayn. marka dhaawac muujinta warqadaha la xiriirsan Soomaaliya bilowgeeda la bilowdeen, forensigana waa dareemaysaa suu casriga u yahay. marka warqadan waa warqad heer caalami ah, waxay la jaanqaadaysaa warqadaha caalamka ka jira, standarada macnaha adduunyada ka jira ee warqadaha rifortooyinka la xiriirsan. cabdicasiis haykal, raadiyaha iyo telefishinka city, magaalada Muqdisho.